السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونعكسن أصحابي ملك استوات جوكتان كشور دوادة برنامج كيني هابي نمو ما أنتوا أحد تاريخ دنوا تضبي لباتن كأكتوبر سنة كلبكوني أفر لباتن هذا برنامج كيني هابي نمو وحنديك وهينا موضوعية كل دون نكي نتنياهو أها أو كعد صدي حكومة دا إن العقد يراد الله سيو سيو قرقي سأماكي سأو إلاليو كدي مركي هنجبادو إزدب جوغا يوغي مادين كوحو آن لقرني هدبا أضغي والوغو دقن يهي حال كي سوا الله ويبحي هدبا وحاسو كلي برامشكا دي كوغسو قد بنتونا دولاد دا كوفور أفريكا أو بريتو أو إسلينا أدي اللوين كلي قيني سا محكمة دا عالميقا تاسو كوسابسان حاسوغيا دا أي جيستين إسرائيل إسرائيل أو كول والسن عدايمهن إزدب جوغا أي كوفور أفريكا أي كوسي ودو محكمة دا wararkii ugu dambeeyay wada hadallada ka socday magaalada Dooxa ee lagu doonayay in xabada lagu joojiyo sidoo kale maxabiista la isku dhaafsado maxaa ka soo kordhay madaxweynaha Masar Sisi oo qorshe cusub la yimid hadaba arimahaas iyo wixii kale oo warar ay soo kordha ayaynu barnaamijkeena habeenimo ku faaqidi doonaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxa kamid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa la socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trainka Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa hawanka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. wixii faahfaahina booqolanta kugu dhaway IBS Bangi. نجات أورجانيك الصومالية ورقت رسمي جاه اللي جاه اللي كروا على بها الدبيعي جاه اللي سوق رحي الرجية دمربا رقته وحي ستها قنسي عالمية لما أنتو أنه وحي كسمي سيهين بيادة دل كينا كبحضة أو سيد دور الله صوصاري وحي تكوه اللي كرتا على بها النجات جملية تفاريخ حرون تلحق النجات أورجانيك وحي كتا على مقدشة كارهان التلاح مول لابر كدن بقى السوق حياة التلاح حرون تلا بعد مقدشنا وإربور كأذن عد ملك استواد جوكتو وحات كيب سنكرتا على بها النجات سيدة وبسيد يدا شركة ده أمازون إيباي ETC iyo Carrefour wixii faahfaahina fadlan kala xiriir ciwaanka shaashada mahadsanid ku nagay naftada alaabta nagaad organics kulan wanaagsan asxaabey meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo waxaan idin kugu soo gudbin doonaa mowduucyada iyo wararka wixii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn hadaba waan hubaa inaad si weyn uga bogoteen barnaamijyadeedii subaxnimo iyo kuwii galabnimo aan idin kugu soo gudbinay akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay hadaba barnaamijka caawa waxaanu ku bilaabaynaa sidaad la socoteen saacadihii la soo dhaafay waxaa kulamo uga socdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar wafdi ka socda Israa'iil oo hoggaaminayay madaxa hay'adda sirdoonka Mossad madaxa hay'adda CIA-da Mareykanka madaxda waddanka Qatar oo hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda Masaarida hadaba wada hadalkaas waxa lagu gorfeynayay sida wada hadalladii dib loogu soo noolayn lahaa maxabiista la isku dhaafsan lahaa sidoo kalena looga shaqeyn lahaa xabad joojin waxaan u maleynayaa inay ila socotaan barnaamijkan kii ka horeeyay qorshihii Mareykanka iyo Israa'iil ay wateen oo ahaa maalmo kooban xabad joojin la sameeyo oo hal maxbuus iyo laba iyo wax uun la soo daayo sheekadaas halkaasii noo maraysa sheekadii oo sideeda inta qaatay ninka la yiraahdo madaxweynaha Masar Cabdi Fitaax Sisi ayaa hadda warbaahinta Masaarida u soo gudbinaysa waxay leeyihiin qorshe cusub
oo uu keenay madaxweynaha masaarida Sisi Nikele leeyahay oo ku saabsan wadahadalada iyo xal sidii lagu gaari lahaa ayaanu dunida la wadaageynaa. Waa la isweydiiyey, ninka Sisi la leeyahay muxuu wadaa la leeyahay? Sheekadii aan idii sheegay oo warbaahintu ay soo dusisay oo laga hadlayay Mareykanka iyo Israa'iil hal maxbuus maalmaha lagu bedesho labo ah, wixii uu keenay wuxuu leeyahay hindisaha anaa wada ilaa inuu ka soo horreeyey oo miidiyaha ay ka hadleen warkama ayaa u maleeyay odag. Waa la yaab. Haddaba marka muxuu sheegay isagaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena? Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Sisi ayaa wuxuu sheegay inuu wado hindise iyo tallaabooyin cusub oo masaaridu ay waddo oo ku saabsan sidii xabad joojin looga hirgelin lahaa Gaza. Haddaba madaxweynaha masaarida Cabdifataax Al-Sisi ayaa la sheegay inuu horboodayo hindisahan. Hindisaha waxa uu sheegayaa sida qodobadaysa ka mid ah in la joojiyo xabadda laba maalmood Gaza, laga joojiyo laba maalmood xabad joojina, iyadoo lagu bedelanayo afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah in markaa la sii deynayo oo kuwo kale oo Falastiiniyiin ah iyaguna la sii deynayo. Inta lagu guda jiro toban maalmood oo wadahadalla inay soconayaan Mareykanka Gaza oo markaa sidii loo sii wadi lahaa, ugu dambeyntiina wadahadalladu inay gaari doonaan in xabad joojin dhammaystiran laga hirgeliyo Mareykanka Gaza, gargaarkana la geeyo. Sheekadaasu markaa waa sheeko iska wareersan. Markii horena waa idiin sheego waxa idinku eri nimanka Xamaasha meelaha wax u yaalaan. Waxay idhaahdeen annagu hogaamiyaheennii hore Ismaaciil Haniya meeshuu ku ogaa, kii ku xigay Yaxya Sinwaar meeshay ku ogaayeen, waxba iskama bedelayaan. Israa'iil waxay doontaa samayso. Laakiin filinkan masaarida lasoo dhex marsiiyey aa filin yaabla ah, laba maalmood xabad joojina afar maxbuus keena. Idinkuna waxaa laidiin deynaa maxaabiis kale oo Falastiiniyiina, kadibna wadahadallaha sii soconaya, nagtana waa la isku haynayaa, wadahadallo way sii soconayaan. Marka ugu dambeysana waxaa la gaari doonaa xabad joojin dhammaystiran, gargaar. Waxaas markii ay maqleen nimankii Xamaas ahaa waray soo saareen caaw. Haddaba aan idin tuso Xamaas iyaguna jawaabta ay siiyeen ninka la yidhaaha Sisi. Dhanka kale waxaa leeyahay Xamaas waxay sheegeen in shuruudahoodii aysan waxba iska bedeli doonin oo ku saabsan in markaa heshiis la gaaro. Waxay yidhaahdeen annaga shuruudaheennu waa cad yihiin, in la helo xabad joojin dhammaystiran, in markaa ay si guud oo dhammaystiran ciidanka Israa'iil ay Mareykanka Gaza uga baxaan, dadkii ka barakacay xaafadahoodana inay ku laabtaan. Haddaba marka waxaa lagu qadarayaa dadka la haysto maxaabiista ah 101 maxbuus oo Mareykanka Gaza lagu haysto sida la leeyahay. Marka Xamaas marka waxay ku adkaysanaysaa qodobadeeda, waxaa sidoo kale qodobadeeda ka mid ah gargaarka in degdeg loo geeyo, dib u dhiska laga shaqeeyo, cidii dhisi lahayd la sheego Gaza, waxaasoo dhan ku jira. Marka waxay inay ninkan Sisi la leeyahay nin wareersan waaye. Sheekadii aan maqlaynay Mareykan iyo Israa'iil ay la yimaadeen meesha, wuxuu leeyahay mubaadara oo aniga aan keenay waay, macnaha qorshe cusub oo nabadeed oo aniga aan wado waayuu leeyahay. Marka nimankii Xamaasna sidaasay gaashaanka ku dhufteen, waxay yidhaahdeen adeerow waxa aa waddo wax ka jiraa ma jiraan, qorshaheenna waxba iskama bedelin, mowqifkeennuna halkaasuu taagan yahay leeyihiin. Marka xaalku markuu halkaa marayo oo sheekadu halkaas marayso, ayaa maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Yoav Gallantka sidiisaba mabda' ahaan qaabka maxaabiista uu kaga duwan yahay Netanyahu iyo qolooyinka mayalka adag ee la socda, isagu wuxuu qabaa in tanaasul la sameeyo maxaabiista lasoo daayo. Maxaabiistana wuxuu garowsaday inaysan ciidanka Israa'iil xoog ku soo furan karin, Xamaas loo dhowaan karin. Maxaabiista haddii la rabo wuxuu leeyahay waa inaynu qaadanaa tanaasul xanuun leh oo aan maxaabiisteena ku bedelano. Maanta marka wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Qudus
oo yahuuddu ay isugu soo baxeen oo loogu baroor diiqayay dadkii kaga dhintay 7 Oktoobar weerarkii Hamas ay ku qaaday sanadkii 2023 gudaha Israa'iil iyo intii kale oo Gaza uga dhimatay marka meeshaas uu ninka hadalka jeediyay hadalkiisa waxa uu riyaaqay dadkii meesha isugu yimid waxa soo kale la diiday Netanyahu hadalkiisa dadkii aheladoodii meesha way isaga dhaqaaqeen ninka warkiisa maba rabnay dhe hadaba marka aan idin tuso ninkan la leeyahay galaant waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga ana dol ayaa ku soo warramaysa wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay inaynu u baahanahay u yiri tanaasulad xanuun leh si maxabiisteenu aynu u soo deysano yuwaaf galaant waxa uu qiray in hawlgallada military aysan suuragal ahayn in maxabiista lagu soo furto oo lagu soo daayo kuwaas oo lagu haysto marinka Gaza. Ninka marka wuxuu leeyahay sidaa suuragal ma ah. Maxabiistan haddaan rabno inaan soo dayno waa inaynu tanaasulaad qaadanaa xanuun leh. Tanaasulaadku muxuu yahay? Waa inaan yeelnaa waaye waxa ay Xamaas rabaan. Fiiri ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa aa wuxuu leeyahay Xamaas waxay rabtaa aan u sabayno. Madaxweynaha Masarna muxuu leeyahay Hindisaan wataay 2 maalmood ba saaxabada laga joojinaa Gaza 4 maxbuusaa keenaysa. Sheekadu marka sidaa daba wareegaysa ma jeeddaa yuhuud yaa qirsan madaxdoodii in Xamaas loo daayo go'aamadeeda oo ay qaataan maaragtay tanaasul xanuun leh ay qaadato dowladda Israa'iil si maxabiista loo soo furto. Ninkan Masariga ahna muxuu ku leeyahay sheeko waalna marka socoto fakarkiina iyo aragtidiina wada hadalladaasi waxay idin la tahay adiguna waa ka soo dhiiban kartaan waayahay qodobka kale ee barnaamijkeena caawa oo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii la soo dhaafay waddanka Koonfur Afrika ayaa warbixin laga soo saaray caawa wariyaashu ka soo waramayaan waxay leeyihiin isniinta Brita ah maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada waxaan horgeyn doonaa cadeymo kale oo dheeraad ah oo aynu ku adkeynayno wixii horey aan u gudbinay oo xasuuqii ay Israa'iil geysatay. Haddana waxaan wadnaa xasuuq kale oo Israa'iil ay geysatay cadeymihii aan geynayna. Maxkamadda fadhiidka waa ka daba geynaynaa taagi. Netanyahu ha la soo xiro ay taagan yihiin iyo wasiirkiisii gaashaandhig. Israa'iil marka waa yaabada wax leedahay nimankan Afrikaanka maxaa idin daba dhigay? Islaamkii iyo carabtii iyo wax qaylinaayo lama arkee. Afrikaankuna waxay taagan yihiin annagu cadaaladda iyo maaragtay adduunka ayaan ka daba geynaynaa dulmiga inaan meel uga soo harnaa rabnaa dadkan falastiiniyiinta la dulminayo inaan adduunka u sheegno maxkamaddiisa waxba qaban haday rabto laakiin cadeymo isdaba joogaan geynaynaa ha iska baxaano. Haddaba marka aan idin tuso warka South Africa oo caawa war weyn ah waxaa leeyahay Koonfur Afrika waxay sheegtay inay u gudbin doonto cadeymo cusub maxkamadda cadaaladda kaasoo ku saabsan xasuuqa ay geysatay Israa'iil. Sida la filayo Brito oo Isniina ayaa maxkamadda cadaaladda waxaa la geyn doonaa malaf cusub oo ku saabsan xasuuqa ay geysteen Israa'iil. Wasiirka cilaaqaadka caalamiga ah iyo iskaashiga Koonfur Afrika ninka la yiraahdo Ronald Lamola ayaa wareysi uu bixiyay wuxuu ku sheegay in markaa loo baahan yahay in si fiican looga shaqaysiiyo maxkamadda cadaaladda oo ay doorkeeda qaadato oo ay markaa dadka dambiilayaasha ah ee dambiga lagu haysto ay maxkamadda horkeento. U fiirsada South Africankii Afrikaanka ahaa oo weliba aan Muslimka ahayn ayaa sidaa u dagaalamay dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabtana way iska aaminsan yihiin lagu leeyahay dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin arrinkaa ka warrama wax aan caadi ahayn South Africankan Ilaahay ayaa u soo diraa lagu leeyahay nimankan falastiiniyiinta ah inkastoo maxkamadduna istabarteedu la og yahay oo aysan wax badan qaban karin haddana mar walba oo dembiye cusub iyo cadeymo la geeyo cadaaladdii ay sheegayeen reer galbeedka iyo maxkamaddii ay samaysteen aan laga daba geynaa mar walba marka waxay ku tahay darbaaxyo kale oo dhinaca diblomaasiyadda oo ku dhacaysa Israa'iil iyo maxkamaddu tabar lahaan xoog ku soo xirin haday rabtee
لكن وعيبوا بيان دبلوماسية دي أدون كيوردن أي محكمة دي إنها كتشي دينا اللي هاي محكمة دان ما نكي ربطو نكي ربطو محكمة دينيش نكي ربطونا كتكيش ومحكمة دا هذا هو كوب اللابد وحن نوصو صعودة شيكا عجيبة وكسابس نكي نتنياهو وهنجبات راح هذا اللوغة قاضي دولد دانا كدل بضي العقل نيرا دا وقريه سكو هرديي شكل لياب لا نصو صعودة بل سوحي لكي راكرنا قدر حيسيس والدين تبقال هذا مقدشة كنول وحالوها يا ورفر حالي وحالغا فراي ودادا صدنكا اكيس هوتيل كي عامر معهد عصوب أولغو مقعابو بيكون انترناشنال اكاديمي وحاجوغا معلمين أقون تودو سرعيسو ديبادنا لغاقا كياني عنو قاقو وحو فرصدو هيليا إنو هلو وحبرشادا عالميغا انترناشنال جي سي اي سيغا شهادة يسو وحي نغن دون تامد لأقون سيهاي سيدو كالارا اوچا معادو دوني دوغا هيلي كرو وحلوغو تلقالي معاد كان عرورتا ديبادا هكاسو نغضي إني وحبرشادو دي سيو تانو اي كغفا ايديستان سيدو كالي فرصدا وحاينا كفا ايديسان كرا عرورتا قدها او ايغونا فرصدا كهيلي كرا وحبرشو تايدي دو سرعيسو هدبا اسخوريستو ويسو عطاهرو اوغار معاد كان عصوب اي بيكون انترناشنال اكاديمي شركه إمارة لكشري هومز وشركه غريه عصري كدست مغالدا نيروبيا دالكا كينيا هدنا وحاي كودا اسمها لويقا ندى فيو حافظ دا باكلانس جيتكا 6 افنيو سيتي باك اسمها دا فيو وحاولي هي اديك كستاو اساسيا وحنوكا كوبي هي سيدا لبقل صدح قل افر قل يولي بقل كي شغالها إيه أفر قول أو الله بطبقو إستول سارن وانو علويق أنو دوبلكس هاتباي مكوحة سعودة برنامج كشركة دوايو بحصي 90 days promotional كاسو اللامقع بحي هويقوا مهيمة هانتييلو وانا قيمة دمس بقول كيبا كنتونا كلاحدير تلفون نظا waxaa ma baa bulshada reer UK ee rag iyo dumar balala socodtiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya laakiin arinta la yaabka leh wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan sana careers iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taas oo macnaheedu yahay qofku lacagtiisa oo buuxdo inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid www.sanacareers kulo wanaagsan saaxiibay meel kasto aad joogtaan waxaan ku jirnaa barnaamijkeena habeenimo maanta waa ahad taariikhduna waxa ay 7 October qaybtii ugu dambeysay barnaamijka iyo qodobka ugu muhiimsan barnaamijka ayaan idin hayaa sida la socotaan dhawaan xisbullah waxay diyaarad drone ku weerareen guri uu leeyahay Netanyahu oo ku yaala duleedka Tel Aviv meel yiraahdo Qaysariya قيسرية ومال وكرة حيستو وطاقو اوضاقي معلمها المتقين اللي يقولوكي سيدي اللو ويراري اوضاقي ولو مشو كجرا قد هوستيس حققال اسمونا انكارك الهيسد ما اسكا هراي ماشان داد مساكينا اللينا ايا واسكنا سنايا وراحي سنايا وطمشلينا ايا وردفي عنا وردايا متشرتي لي دادك وحفلا غيري وعلي اذي ونا وحبدا كويا لنهد مركا نيكي مركا دو حابا صوبا حيسا لليا ورارا وابلوحن جبانك waxuu taagan yahay ninkan waraaniga waa la dilaa guriyeygana waa la soo weeraray waxaan u baahanahay lacag dheeraad ah oo amniga guriyeyga aan ku ilaaliyo xukuumadu ka dalbana lacag ku dhow million dollar ayaa waxa leeyahay ayuu dalbaday oo dheeraad ah oo security-giisa iyo guriyihiisa waliba kiisa gaarka ma amaankiisa gaarka ma amaanka guriyeyga khatar ku jiruu leeyahay marka cabsida iya qarraada iyo maaratay wala hawga dadka dhan waa haysta hadaba marka aad idin soo sheekada la yaab leh oo caawal jasiira ay ka qortay sheekadaas waxa leeyahay Netanyahu wuxuu codsanaya $500,000 in lagu xoojiyo amniga gurigiisa hadaba warkan al jasiira ay jiideenayso waxa sii daayay oo ay ka soo xiganeysa kanaalka leeyahay 12 ee israa'iiliyiintu ay leeyihiin هذا محول يا هاي قناة الكاس حفيز كرئيس الوزراء بنيامين نتنياهو وحاو ضربنا يا العقاري سنس مليون دولار إن لغو بحيو لغو حوجيو غرش كي هورا لو سينجري كاس وكو صابسان إنو كو حوجينيو أمنيغا قريسا إنو كو حوجينيو
wixii soo kororna dunida aynu ku noolnahay gaar ahaan bariga dhexe hadaba barnaamijka la gareeyo oo share gareeyo haddaan nagu cusubtiina subscribe saaro youtube ka facebook ana follow garee inta aan mar kale barnaamijka la mid ku kulmayno asxaabay meel kasto aad joogtaan waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.